mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Juba Airways ayaa maantay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay soo cagadhiganaysay dhabaha garoonka. Diyaaradan oo ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa saarnaa 33 qof oo rakaab ahaa, kuwaas oo la sheegay inay dhammaantood laga soo badbaadiyey. Mana jiro khasaare nafeed marka laga reebo burburka soo gaaray diyaaradda. Goobjoogayaal la hadlay wakaaladda wararka Goobjoog News ayaa sheegay inay arkeen diyaaradda oo mid ka mid a baalasheeda dhulka ku dhufsatay, kadibna ka baxday dhabbaha ay ku soo degaysay. Waxaana la soo warinayaa in dhaawacyo fudfudud ay jiraan oo soo gaaray rakaabka. Weli wax faahfaahina kama bixin shilkaasi madaxda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Bishaaro, macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro add Cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiira gaar ah, ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsanid. bismillahi rahmaani raxiim geeg oo taariikhda erto tumaisiyeed bili 7/2022 iraabaan isniin ee diyaaraddii walyar ku hor shaadguduud airport ee ku duulay Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiiday. Diyaaraddaas maynba saarnay rakaab 31 qof, ila ma unugya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degdaasi cilad farsama ku qoytay oo airportka ka dhiiday dad ma ka dhamana, laakiin dadaa dhaawac ka nagaday. Marka intay tiradii oo atana feedaha ku sheegan doonaa Ilaahay subxaana wa taala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii eheladii iyo mayle rais reer Koonfur Galbeed dhammaantii oo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xuntaa dhacdadaas dhiidii, oo waana mayle rais dhacdo la kunaha lagu argagaxayay ata ku cudur daarasa insha allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonta, waana ku warqaba doonta shacabkii oo diyaaradda inta ku raheen ee dhammaantii oo waa ku warqaba doona Ilaahay subxaana wa taala karaal nagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysiin sheegay marka rikaabkii hadda kulley intii la badbaadiyna intii caafimaad qabanna airport ka sugunyin wali kale tafaasiil aan reedlaha ku sheega doonaa Ilaahay subxaana wa taala karaal nagada. Marka Ilaahayna un tuugnoy dadkaas oo dhaawac deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa taala si maybu waa mahad Ilaahay subxaana wa taala yaa sugunaati. Markaas Ilaahay ka maandagaana diyaaraddii geegka roob hawadaasan ka dhiinay oo airport markii degraasi cilad farsama ka qoytay yaa saas walka deereen. Marka Ilaahayna caafi dadkaana insha allah. Dadka reedkay kasoo isin aragaytan ama diyaarado reedkay kasoo isin aragaytan diyaaradoodii goboladu oo geedka yoona ka degad waayeen airportka xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meel ka dhiiday in ka degdo korna airport saas daraadiya ya marka meel raayid dadkii qaar rikaabkii intaxa ma la xamarsii. Marka iidan maasintii insha allah dadkaas Ilaahay intuugnoy qaraabadaana eheladaana inta Ilaahay subxaana wa taala caafimaad u siisii
marka wali kale tafasiil ah oo dheeraad ah waxaan sii sheegi doonaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala taana ila maasintiin wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bisharo macamil madoonaysa inaad hesho dhamaan adeegyada shirkada isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga sim card la'aan habraaca isdiiwaan gelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM hadii aad isticmaalayso Samsung ugu horeyntii gal settings mobilkaaga kadibna dooro sim card manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka ku gaarka ah ee ku soo dirtay shirkada isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM ee shirkada isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM hadii aad isticmaalayso iPhone ugu horeyntii gal settings-ka mobilkaaga kadibna dooro cellular sidoo kale dooro add cellular plan ku aadi QR code-ka ku gaarka ah ee ku soo dirtay shirkada isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM fiir gaar ah ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagalin habraaca isdiiwaan gelinta fudud ee adeega eSIM mahadsanid bismillaahir rahmaanir rahiim geeb oo taariikhda 2018 bilii 2022 ilaaban isniinka diyaaradii walyar ku hor shaqadii airport ee Mudulay Juba Airways ya muqdisho ka dhidi diyaaradda ma imasaarnay rikab sidoo i koqof ila ma unugya saarnayeen marka alxamdulillaah ilaahay mahadiis diyaaradii airport markii degdegaas si cilmi farsamo ku qoytay airport ka dhidi dad ma ka dhamaana laakiin dad dhaawac ka nagadi marka intii tiradii oo atana feedaha ku sheegay doonaa ilaahay subhanahu wa ta'ala karaal nagada balse dadkii qaraabadii eheladii iyo mailer ay Israel Koonfur Galbeed dhamaantii oo dawladda Koonfur Galbeed may baa idin ku xuntaa dhacdadaas dhidi oo waa namay leeyraysa dhacdo la kunaha la ku arga gaxay eeta ku cudur daarasa insha Allah dawladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonto waana war qabo doonto shacabkii oo diyaaradda inta ku raheen dhamaantii oo war qabo doona Ilaahay subhanahu wa ta'ala karaal nagada marka anagoo magac dawladda Koonfur Galbeed ka hadalow maysiin sheegay marka rikaabkii haddii kulli intii la badbaadiyeen intii caafimaad qabanna ee boorka ka sugunin wali kale tafaasiil aan reer laha ku sheegay doonaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala karaal nagada marka ilaahayna u tuugnoy dadkaas oo dhaawac dheeri intii caafimaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala si may buu mahadi Ilaahay subhanahu wa ta'ala yaa sugnaadi marka ilaahay ka maandagaana diyaaradii geeka hoob hawadaas ka dhiine oo airport markii degraasi cilmi farsamo ka qoytay yaa saas walka dheereen marka ilaahayna caafi dadkaana insha Allah dadka reerkay ka sugan isin argaaytan ama diyaaradoo reerkay ka sugan isin argaaytan diyaaradoodii goboladu oo geeka yoon ka degad waayeen airport xamar oo inta lahaan nagi marka maadaama diyaaradii meel ka dhidhiin linka degdegda ku nahay airport saas daraadiye ya marka meel la raayo dadkii qaar kaabkii inta xamar la xamar si marka idan ma sitin insha Allah dadkaas ilaahay inta ugnoy qaraabadan eheladana anti ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaad u si marka wali kale tafasiil ah oo dheeraad ina xasi sheegay doonaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala taana idan ma sentin wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bisharo macamil madoonaysa inaad hesho dhamaan adeegyada shirkada isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga sim card la'aan habraaca isdiiwaan gelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM hadii aad isticmaalayso Samsung ugu horeyntii gal settings-ka mobilkaaga kadibna dooro sim card manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka ku gaarka ah ee ku soo dirtay shirkada isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM ee shirkada isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM hadii aad isticmaalayso iPhone ugu horeyntii gal settings-ka mobilkaaga kadibna dooro cellular sidoo kale dooro add cellular plan ku aadi QR code-ka ku gaarka ah ee ku soo dirtay shirkada isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM fiir gaar ah ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagalin habraaca isdiiwaan gelinta fudud ee adeega eSIM mahadsanid